qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumubay. Higsiga himilada dalkeena, dalkeena. Higsiga himilada dalkeena, dalkeena. Ayaa ka tubtisa haysta tirkiyado ka iftimay, hawada udugana saqday, miraha hoobanta hawrtay, ilaa cirka ku hooray. Horey, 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 ilaa cirka ku hooray. Haddaynu helnay muwaadin, haddan hanuno dhulkeena. Dambiyoodkan laga yegleeli doono deegaanka kala gooye oo dhaca degmada Salaxle ee gobolka Maroodi Jeex ay ka faa'iideysan doonaan bulshada jiidaha ku dhaqan oo baahi weyn u qabay inay biyo helaan. Xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo haldoorka dhaqanka iyo siyaasadda ee deegaanka ayaa goobta tagay, kadibna shaaciyey bilowga mashruuca biyo helista deegaankaas oo bulshada deegaankaas ay ka manaafacadsan doonaan, taasoo xukuumadda Soomaaliland doorka ugu weyn ay ka qaadanayso. Waxa weeyaan labadan buurood, buur kale ku xigta, labada haddii la isku xidho, biyo ka badan magaalada Hargeysa ayaa laga qaban karaa halkan. Laakiin waxaa loo baahan yahay xaggii technicalka iyo dhaqaalahaba in la iswaafajiyo oo meel la isugu keeno. Wasaaradda biyaha ayaa taasna hawsha u taallaa. Wixii aan annagu injineer ahaan ku caawin karnana diyaar baan u nahay. Labadan buurood dhexdoodu waa ilaa 700 mitir ayay isu jiraan. Biyuhuna waxay ka soo dhacaan ilaa 20 kilomitir ama ilaa 15 kilomitir. Marka afkaa laga xidho macrodam oo kale ayuu noqonayaa. Meel ay biyuhu ka baxaan baa loo sameynayaa markay 4 mitir dhaafaan. Ilaa 5 mitir marka labada buurood la isku xidho, markay 4 mitir iyo bar dhaafaan meel ay ka baxaan, saanay dhibaato ugu samayn meesha ayaa loo sameynayaa oo isbilweyn la yidhaahdo ama biyosaarka. Waxaa kaloo loo sameynayaa sabad xagga hoose taalla oo hoos loo qoday, oo dabeedna kinaala sabooda hoosta laga dhigay si aan bini-aadamka iyo xooluhu aanay halkan ugu imin inay ka cabbaan ee ay dibadda ay ka cabbaan ayaa loo sameynayaa. Aad iyo aad waxaan idinku soo dhoweynayaa, idinku hambalyeynayaa. Meeshan imika aynu joogno waxaa iga sheekeeyey Allahu naxariistee nin loodhan jiray Cismaan Diiriye. Cismaan Diiriye warfaa Faarax Suldaan buu ahaa guuleed. Wuxuu iga sheekeeyey 1984-kii. Wuxuu igu yidhi meeshaa kala gooyo la yidhaahdo Nuur, ninka loodhan jiray Nuur Tayo oo ahaa Nuur Faarax Suldaan guuleed. Nuur Suldaan Faarax Suldaan guuleed ayaa taariikh markaan anigu dhashay, markaa isagu wuxuu ahaa waqtigu ii sheegay waa 68-kii, waa 84-kii. Anigu 68 jir baan ahay buu caawadan aan kula hadlayo. 72 sannadood dhalashadayda ka hor ayaa ninka Nuur Tayo loodhan jiray. Berigaa deegaanka isaga muu dhaafsanayn intan afmeerka iyo gaarowdiyaasha muu dhaafsanayn. Biyaha wuxuu waxa u baahnaa inta badan faraska iyo dadka caruurta iyo dumarka, wax kale aan geli dambu ahaa. Dabameynta halkan laga dhaan yaaba Hargeysa biyo ugu xigtay. Dabameynta halkan buu xuluu waryaabahayn intaan bisii socono inu kula Hargeysa ku socono kola qabarkada ku socono kola dooxii ku socono arow iyo ciida gala halkana buu ugu filan buuri. Ishaa kala gooyaan xidhno waxay ii keentay 500 awr iyo 200 nin. 200 nin diirtana way jarayaan, dhagaxna way burayaan,
جيلة والله قليا سنتيسو وحنا نمكن نجابينك إنك حتارك صهيو أيوة بطلقة سانتا إيش عارين ما أنت تاجين إنه دولي تطبيس ولمين إنه تحرنا إنه كتشن إنه وهو هندسي إنه أور تعرب يجي قالك حلو بورتا الحين لما ضابوا الحوض أي هندسي وحويان أفريس ديتن كي وانا جايش يعني اللي هي سيد تنجر نووها اللي هي سيد ديتن كا واحد كتر تصوبي على تصنوط انتي كده بيسينو كتر مركا وقت عصير هذا وقت يجري ما حاولوا سمعني عورت والله قال يا رجع عونا يا سنت على جس ريو جابين بالك دي جايا بيها لو سر دامين يا مركا أي دم أتاه هو شاس أنت أسحرن تو والله بحنا يا إم بالك دي جو سيني مكن راكنو بعد يوم هو كده جاي جيل على جو حرين يا مركا خير إيجي هو كعبي يو جيل عبي أكتو كل فريا مك الله لا يوصي دايا تبسته مرك أبوه كقران جيل شالوا حرينيا أكتا جيل باب هذا هو الجيل يسار يسي ينتي ما إحنا غرس نسبط وحنا بيشة بيشة ده عربي يجي رجال هم كان صعب من أي بكير دور نيو يسوى هاي نسوى أبوه هو يا هاي يسوى خوها نور فارح سلطان قلت ولكن محمد فارح محمد سلطان فارح سلطان قلده هي كل اللي أنتي ناقله هيك بس عربي إذا كان بيوصل من بلده أرد هو يشوف اليوم قبل هو يدود إيشو أرد هو يشوف اليوم قبل من نكاح يا عربي إذا كان أرد هو يدعوا بختين سو هو يدعوا سليم بلوور يرو يتعبتو إذا قال لي يا رب كل شيء هو قصير من كم نوع من كسر قادم من كم نوع من أسكحت ليه أي كسر قادم نحن أنا أبو عقل بعدين بكسر قانونه والله خطر الله حيوان لقيت كبار يقولونكي أديوي ما ما يروح واحد حكده حيان بقول واحد حد يقرب حكده حيان برجع سامح سوق على هالكان إنا نحن نروح نكين ويلد بنك ويلد بنك ونك ويلد بنك واحد قاعدين هالكاس على جحر يا أنت صار حريه ورشو يا اللي أنت عندك عرض دين ديار بوها ويلد بنك اسميني وحكوك يعني أنا قمر أنا قاعد هنا هذا شيء أيوه كده هو وحده واحد حكده حيان برجع سنة في ديسني أنا نو قاعد دورة ماشي حلو طب أنا يا قريبا نو كعي ولا نجيري نو أبوه أنا حريه طب أنا هذا ما نو تلوه ما سيجي له ماشي أنا هيسين كورونا طب أكيد إذا قال نو قبل سنة كاي نتبرع نو سكت كمان وحده إذا قال ما نتو قادي ما نصد ردنا تاريخ ذا وقت كأومي كاس هذا كيجي ولي بقولي يلا بات بقولي وحوي يوم بقولي صدبي يسوان سنة هذا الناس يسوان سنة أي مركز شوكتي مركز أنت لو قدرنا كده أيوة وقت أنت هسي شوكتي ما نشوف إذا جاوا بعد ما شاء سينا وحتر لي هذاي ويسوى أبسط مركز نور وكل يوم جاوري وهاي وحكي هاي عندي من أرك يا بقول يلا بعدين سمعوا حق فإذا الصوب بحضون تدرس وأرك دونه يعني ما أنت أنت مغطون هرات هو يدور هايو أنا مغطو الله أسمع كده حياة مو كل هذي قبل رأسك تاني أنا مهما هي نقول صار إنه يروح حق الميسد مركا وإلهي مهدي إنك استوى راكتي خلاص دول ما تيجي شغله دولة دي شعبية دي يدك كيف يمشي هذا إنه هدي عنك أنا ولا بلا غادنا وهي معونا إنه كارك رو إنه لبر شكسنا وهي تأكل إنه سكر بتاعنا أنا ولا بلا غادنا تذكر روح الجولي مو خالد كرريا ملاوات ويجي صوري سبوق من هكذا تك تاجو واركسين واحد يقول لي تود واحد ما يقول أنت لو كذا كفرته إيه واحد كذا كفرته واحد سأل يقول لي واحد الله رأي ما شفته هدي عيد الرأي نيك أقول حاول بدن حاول شو بدن يا تعب كوب بدن في كيسرة وعنيك بكت هالك هذا بكت ده واحد يسوي قوة شرمة وحوي هو بنكر هالك خوب كله دقوا كله كده نيك اللي يسوي حاله كأنه شرمني ويقولي سدح بقلاص سنوات هذي دتو حاجة واضلة ذي، أما كان يسير في دونتان، نين تاني اللي كتير سو إذا قال هو شيء دن دقيني مشلو، ينو دكتورة، واحد ديار واحد، إن عقف قريب هتو، هذي الله بهذا، ها، نقول كان نين ينو ويني مشلو، وهل كان شو جا، نين يقدر نين ويني مشلو، وهل كان شو جا، أما إذا قالي،
dhulka iguna hadii la reerid noqoto hadii dambi noqoto waa diyaar baan lahay laakiin waxaan leeyahay waxaan leeyahay inaanay ahayn wax la raayee cid loo doonayna inay anaga tahay anaga noo tahay waxay soo socoto soo socoto maanta taariikhdii nasiibkuba lagu soo simay waa ilaahay mahadii anigana sharaf gaara ii tahay sharaf gaara ii tahay taariikh gaara ii tahay inuu madaxweyne muuse amarka bixiyo waa taariikh weeye liba wuxuu soo kordhiyo fagaaruhu keeni madaxweynaha adii keena cidagalou keena waa kan biyaa u qabanaya sharaf gaara anigay tahay taariikh gaarana way tahay mashruuca waxaa la sheegayaa ilaahay idankii maanta maalinta xigta rutkole isagaa dhagax dhigi doona inshaa allahu tacaala maalinta qalabka la keenee shaqada la bilaabayo waxaan se rajaynaya inuu ilaahay inteennanba inagu simo iyadoo biyi fadhiyaan oo hare ay tooharadii ay muuqato biidnillaahi alkariim inaynu inteenan isugu nimaadno ayaan ilaahay ka baryayaa inuu ina tuso aamiin dhaha wasaaradda horumarinta maaliyaddu maadaama horumarinta ay raacsan tahay imanka oo waxay ka shaqaysaa tahay horumarin waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo goobtan taariikhiga ah ee ku suntan in ummad muddo dheer haraadanayd biyo ay ka hesho biyahaasoo dadka iyo dalka iyo deegaanka iyo dhirtuba ay u baahan tahay goobtan waa goobta lagu kala garto qofka aragtida dheer leh ee aragtidiisu ay fog tahay iyo qofka aragtida gaaban leh siday xusayso ay suntayso taariikhdii ka dhacday halkan ee uu ka sheekeeyey mujaahid xasan guure in badanna sheekooyinka caadiga ah aynu ku maqalnay haddii alla idmo mashruucani run buu noqon doonaa wuu dhawoobi doonaa wuu hirgeli doonaa haddii eebba idmo taladeedii iyo arrinkeedii waa wadnaa ilaahayna waa la kaashanaynaa dadka deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay si dhow oo gacan ah ay siiyaan gudayo dabadba in si wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo gacan wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan qof waliba halkiisa uu kaga geysto sideedaba wada jirka ayunba wax lagu noqdaa mashruucani waa mashaariicdii dalalka east af iyo asia ay ku horumartay gaar ahaan india oo dhaqaalaheeduna kobac oo koowaad u yahay waxaynu ognahay jidhka bini aadamku wuxuu ka koobay 157 biyo waxaynu ognahay dadku inay biyo u baahan yihiin waxaynu ognahay inay dhirtu biyo u baahan tahay waxaynu ognahay inay xoolu biyo u baahan yihiin waxaynu ognahay inay beeruhu biyo u baahan yihiin sidaa darteed bay dowladda tan waqtiga kan aynu joogno muhiimadda koowaad aynoo leedahay in aynu siino mudnaanta koowaad biyaha markayn biyo helo baahiyaheena oo dhammi in badanba daboolmaysa haddii alla idmo oo xataa waxaanu ognahay korontada inay biyo u baahan tahay haddii alla yidhaahdo mashruucani ha guulaysto soomaaliyana ha guulaysato madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalina way ka go-an tahay inuu mashruucani hirgalo hadh iyo habeen wuxuu u soo jeedaa magaalada hargeysa iyo magaalooyin kale dalka guud ahaanba inay biyo helaan biyahana wuxuu siiyey mudnaanta koowaad biyahana inay hirgalaan waxaanku intii ugu dambeysay isagaa waday kelidiibaa waday way ka go-nayd in macaasimada hargeysa iyo deegaanka koonfurta oon kala soc lahayn ay biyo helaan biyahaasay ku fushadeen danahooda ay u baahan inay kala duwan dadkana baahidooda inta badan daboola madaxweynena waa mahadnaqaynaa inaguna waan garab taagannahay gacmihiisii baanu nahay hiiliyo hoban waan la barbar taagannahay wax kastoo nalaga baahdo haddii alla idmo waan fulinaynaa diyaarna waa la nahay haddii alla idmo anigoo ku hadlayaa magaca golaha wasiirada ee halkan jooga iyo magaca xukuumadda iyo kabinetka madaxweynaha ka yahay muuse bixi cabdi iskama aanan imaan halkan runtii mana aanan jeclaysan inaanu usoo dalxiis tagno laakiin waxay ahayd wax muddo hadda socotay oo giraan la wareejinayey oo lagu talagalay siyaasiyan in bal biyuhu maadaama ay noqdeen waxa ugu mudan qarankan meel kastoo la marayo oo ay noqotay biyaha dalka gudihiisa ka da-a ilaahay ina siiyo 92% inay badaha galaan waxa bil aadanku ka isticmaalaa waxaa la leeyahay waa wax 7% ka yar ama caws ha u soo baxo ama bil aadanbaha ka cabo oo berkado ha ku dhaceen iyo meelo xooluhu ka cabaan
aqoontaasi dad badan bay waxay fartay iyo daraasaad badan markii la sameeyey in aanay suurtagal ahayn inaguna hal dhaqan baynu qaadanno riig ii qoda wax la yidhaahdo. Riiggaas ii qodana wuxuu noqday wax aan guul badan lagu gaadhin laba arrimood labadaba. Arrini waa hantida gelaysa oo riiggu marka infrastructure-ka weliba beltka hawdka 500 mitir marka lagu gaadho waxaa dhacdaa infrastructure-kana loo sameeyo inuu waqti yar gudahood haddana uu xaaladda kaga baxo ama ciid soconaysa ha hesho ama isagoo systemka lagu jiraba ha guul daraysto. Taasi waxay keentaa in hanti aad u fara badan ay ku burburto oo loogu talagalay in biyo lagu helo. tusaale ahaan haddaan siiyo waagii dhoweyd kambeynkii dowladda Somaliland waxay ku qarash garaysay beltka hawdka $3.5 million $3,500,000 oo dollar hal ceel oo ka guulaystayna ma jiro. haddii si scientifical loo sameeyo 16 dhaam oo ka ugu yari uu $300,000 ku bixi lahaa oo uu waraabin karo 5,000 oo qoys sanad kasta ama xilli roobaad kasta ayaa laga samayn karay oo la hubo in biyaha la helay. aqoondaradu waxay ina ku hagtay inaynu khasaaro badan galno. daraasad badan oo la sameeyey kulmiya wuxuu qaatay inay 70% biyaha loo doonto biyaha korka dhulka korkiisa oo aan waqti badan la iskaga qaadin biyahan hoosta laga soo saarayo. laba arrimood labadaba haddii kuwa sare la qaban waayo kuwa hoose way xumaanayaan ama way yaraanayaan ama lababa cabbi karo. haddii aad intaa yar offer bombing ku samaysana waxay noqonayaan wixii yaraa ee deposit-ka ahaa ee aad emergency-ga u isticmaali lahayd inaad reserve-ka u isticmaali lahayd inaad soo isticmaasho oo dabeedna berito meel aad ula dhaqaaqdaba aad weydo. mashruucani waa mashruuca haddaan dib ugu noqdo xasan uu ka sheekeeyey, injineerku ka sheekeeyey, raggani ka sheekeeyeen, madaxweynuhu amar buu na siiyey raggayaga meeshan maraya in deegaankan biyo macno leh laga helo. laba arrimood: in dadka deegaanku xoolaha iyo beeruhuba ka faa'iidaystaan iyo in magaalada Hargeysa ay ka faa'iidaysto. labadaa ujeedo yaa dhaamkan laga leeyahay. halkan dadka jooga beero iyo xoolaba way ka faa'iidaysan karaan. dad laga rarayaana iyo dad laga caydinayaana ma jirto. dadka deegaanka degan qof kastaa beeruhu ka helayaa, kii xoola ku cabayaana uu ka helayaa. waa wax aad uga ballaaran dadka halkan degan. marka haddii biyahan la qabto wixii kalena waxaa loo dhaadhicinayaa magaalada Hargeysa. magaalada Hargeysa kan iyo waxaanu u gelinay inay master plan-ka noqoto, kan iyo beach dooxale dhaam la yiraahdo oo isaguna ku yaala inay mustaqbalka dhulka ay ka cabayaan ay noqoto. sidaa daraaddeed halkan waqtiga duhurka ragga intaan la eegi waa mashruucii ugu weynaa ee la dhagax dhigayo ee aan weli madaxweynaha waxaynu ku jirnaa preparation. laakiin amarkii wuu baxay in mashruucan la bilaabo. wixii dhaqaale baysu noqon lahaa ee lagu bilaabi lahaana ku talagalkeedii waa la hayaa. kama maaranto ama kama marna in aynu baahiyo badan u qabi doonno inaynu lacag ku helno, laakiin waynu heli doonaa, waynuna daba socon doonaa dadkaa ka mida, caalamkaa ka mida, haddana mid loogu talagalay oo aynu u helay dhaqso loo heliyaa wuu jirtaa. markaanu isu soo ururinno hadday miisaaniyad tahay iyo haddii ay tahay meelo dowlado kale oo la siinaya wax iyo ta dadkaba madaxweynaha ayaa ku dhawaaqi doona oo mashruucu wuxuu noqon doonaa mid midho dhala. dad badan baa mucaaradad ka hadla. mucaaradadu waxaynu u baahannahay inaynu waqtigeennii madaxweynaha maanta wad xilka hayaa 4 bilood buu xilka hayaa. doorashadii 5 sannadood baa madaxweynaha la doortay. ninka mucaaradkii 4 sano ka bacdi ayuu preparation-ka bilaabaa inuu madaxnimada iyo kursigii iyo reform iyo doorasho. innaga hadda waxaad moodaa inay tahay baroorta orgiga ka weyn.
iyadoo doorashadii kale aynu afar bilood ka joogno yaa kambeyn haddana ay u muuqataa inay joogsan weyday. Waxaynu wax u wada samaynaynaa dalkii, waxbaynu wada qabanaynaa, dhaamkan aynu wada dhisaynaa. Doorashada afar sannadood iyo barka bacdi calalaheeda nin waliba meesha uu dhaqaaqayo. Laakiin inta ka horeysa aniga waxay ila tahay inay u baahan tahay inaynu wada shaqayno oo qarankani hore u dhaqaaqo oo ummadu wada jirto. Taariikhdaana qori doonta aniga dhowr jeer intaan wasiirka biyaha ahaa. Madaxweynuhu maahi ragga guulwadeeya, maahi dadka guulwadeeya hadallada guulwadaha sheega. Laakiin inta more than 10 times oo maraaxil kala duwana yuu arrinta biyaha deegaanka weliba reerka reer abtiga u ah uu yiri nimankaasi waa inay biyo helaan Saleemaan, nimankaasi waa inay biyo helaan. Waxyaalaha lagu bilaabi doono iyo qaabka ay ku bilaabmi doonaan halkan ka sheegi maayo. Waqtigeeda iyo goobteeda iyo meeshadeenu la sugaynaa. Laakiin qarankan waxaa ka go'an in ummadani u sinaato dhaqaalaha waddanka, in si fiican looga wada faa'iido. Maanta haddaba idin leeyahay biyihii waa kuwane, waanu la bilowray ka shaqeeya. Wixii lagu bilaabinaa waa haynaa. Madaxweynuhuna halkan meeluu kala jecel yahay biyo ma jirto. Aniguna Sultan waxaa wakiil noo ahaa annaga caaqilkii jaambiirka ahay. Marka ninka dhulbahantee marka uu yimaado laas Hargeysa, ninka u seexi jiray laasabaasheeg ama warqada waxaa u seexi jiray jaambiirka ahay. Hoteelkii dhaga weynan waxba ka cuntay. Aniguna maanta inay biyo helaan yaan ku shaqaynayaa anoo madaxweynaha kaga haysta kalsooni iyo inuu amar buuxa igu siiyey inay priority-ga noqoto in deegaankaasi biyo ay ku faanaan oo waxtar u leh oo ay taariikhda gasho inaanu intuu xukunka haya ka samayno. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan nimaado kala gooye oo sida uu ka sheekeeyey Guure meel taariikhle ah. Anigana sida ii muuqata wasiir qorsheyn ahaan iyo wasiirka horumarinta qaranka Somaliland, in markaan sidaa geographically u eego injineerka waraa sharaxayey inay tahay xataa qofka aan wax badan ka aqoon injineerinku uu arki karo mashruuca noocani inuu suuragal yahay. Marka anoo baahidii og biyaha iyo ahmiyadda uu leeyahay waddanka iyo noloshaba, farxad weyn bay ii tahay maanta marka aan halkan imaado arko inay suuragal tahay in halkan mashruuc intaa leeg laga fulin karo. Marka aniga wasiir qorsheyn ahaan waxaan ballan qaadayaa wixii tamartayda ah inaan mashruucan aan geliyo. Waxaa la yidhi wixii lagu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan. Waa aniga isiyo karaamo iyo sharaf yaa maanta mashruucan oo taariikhda laga soo sheekeeyey leh oo intaas oo ilaa taariikhda dee 140 sano rag halkaa jooga ay ka fikirayeen inaynu maanta buddhigayaal u noqono. Sidaa wasiiradu ka dhawaajiyeen biyo waxay noo noqdeen biyo waxa weeye daruuriyadda intaa la eqbalayay dowladdana madaxweyne Muuse Bixi hogaaminaya iyo nagu hogaamiyeyna sidaa wasiir uu sheegay mudnaanteeda leedahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mashruuc hirgala oo aynu dhammaystirkiisa iyo isagoo dhan aanu saanoo kale u daawanayno inay Ilaahayna gaarsiiyo. Waa run waxaa la yidhi dowladdan hadda aan ku jiro inta iyada halka jirta iyo dhammaantiinta qaybtiidna hormuudba ka ahayd waxaa la yidhi waara maysidee waara ka hadho. Waxaan rajaynayaa oo ku ducaynayaa weliba anoo titelkayga yar lagu xusayba qaadanaya kagaashan dhiga oo dhigaya maanta kasad caamada ha inuu kii hirgala noqdo una noqdo aataar dowladdan aanu hadda ka mid ahay iyo ragga kale ay kula jiraan wax lagu xusulaya. Dowladdii Muuse Bixi baa dhaamka dhistay oo ka dambeysay inuu hirgalo insha allah. Saasaan rajaynayaa fatixadana noogu mara. Annaga sharaf weyn bay noo tahay wasiir maanta aad baan annaga waxa noo yaala quri waa mahadnaq. Anagoo ka wakiilaa aday baaya ka salaxlay tahay aday ka ballay mataan tahay iyo aday kiisa tahayba waxaan ku mahadnaqaynaa dowladdeedii in mashruuca ugu doonaya kiisa u baahan tahay waa biyo, in biyihii laga jawaabo jawaabtii madaxweynaha uu soo dhigay. Dadka waxaan ka mahadnaqaynaa in mashruucaasi hirgalo
أنا جايكم هنا تقولون كل شغلنا إن شاء الله تعالى.